boqolaal askari oo dheeraad ah oo ka socda ciidamada midooda afrika ee soomaaliya ku sugan ayaa imanaya dalkaas ciidamadan cusub oo tira ahaan gaadaya ilaa afar boqol oo askari oo ka socda booliska wadanka uganda ayaa la filayaa inay gaadhaan soomaaliya saraakiisha ururka midooda afrika ee kusugan magaalada adisababa ayaa qiimeyn ku sameynaya saraakiishan booliska oo lagu dari doono howlgalka midowda afrika ee soomaaliya loona yaqaano admis in ka badan afar boqol oo boolis ka socda ciidamada yuganda a ayaa la qorsheeyey in la geeyo gudaha soomaaliya toddobaadkan iyagoo halkaas ku sugnaan doona ilaa muddo sannad ah si kastaba ha ahaatee golaha nabadda iyo ammaanka ee midowda afrika ayaa arbacadii lasoo dhaafay sheegay inay codsadeen in dowladda soomaaliya ay e ka aqbasho in dib loo dhigo waqhtiga bixidda howlgalka atmis dowlada soomaaliya ayaa iyadu dooneysa in la dhimo tirada ciidamada atmis islamarkaana ugu yaraan sanadkan dib loo celiyo laba kun oo askari inka badan labaatan kun oo askari oo ka socda midooda afrika ayaa haatan ku sugan gudaha soomaaliya kuwaasoo dalka u jooga howlaha nabad ilaalinta balse waxaa lagu dhalaylaa inaanay wax badan ka qabanin dagaalka ay e dowladu kula jirto kooxda al-shabaab ee koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ku xoogan kart v واو وسبيل كيسو في عيسى حبيبي ما ما شاء الله صحيح ما عرفتش بصيح واحد كوش بتحل مفرم دولار بعد كوش بنكرتها 10 كوش 10 بعد كوش